maanta dagaal adayg ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doonaa sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka somalilan oo u soo goostay dhinaca ciidamada s c ee iyagu dagaalka kula jira maamulka somalilan haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doonnaa iyo xaalada dagaalka ee magaalada laascaanood ugu horreyn dabada yaal aynu ku bilownaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka kaasna ee kordhay khasaaraha labada dhinac soo kala gaadaya dagaalkan oo ah mid xooggan isla markaasna la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay dadka rayidka ahaa oo isaga barakacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi sool wararka waxay sheegayaan in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada somalilan oo ku sugan duleedka magaalada waxa ayna iskacaabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada sc ee iyagu dagaalka kula jira maamulka somalilan ee dagaalka gardaradaah kusoo qaaday magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socday maanta koonfurta laascaanood islamarkaasna uu kusii fidhayo meelo ka baxsan magaaladaasi sida ay xuguhu tilmaamay wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in dagaalka dara da ay e barbar socdaan duqaymaha xooggan gaar ahaan madaafiicda lagu garaacayo xaafado ka tirsan magaalada taasi oo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka soo gaarhaya ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca ay korortay isla markaasna ay kor u dhaafeen ilaa iyo boqol qof dhanka kalena ma jirto dhanka kale ma jirto ilaa ayo hadda wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib uga bilowday koonfurta magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinacba ay helayaan gurmadyo xooggan taasi oo uga sii darhaysa xaaladda adag ee ka jirta magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool arrimahan ayaa kusoo beegmaya ayadoo ay burburtay xabad joojin ay sheegeen maamulka somalilan balse laakiin beenabuur ahayd waana cidda xabajoojinta ku dhawaaqaysa dhinaca kalena duulaanka iyo weerarka soo qaadhaysa waana laba arrimood oo aan isku dariiq mari karin maadaama cidda weerarka markii hore soo qaaday xolaadda iyo dagaal ka abuurtay dilalka qorshaysan ka sameynaysay magaalada laascanood dhowr iyo toban sanno weerarkana ah madaafiicdana ku garaacaysa magaalada dadka shacabka iyo goobaha ee dadweynuhu ay leeyihiin intaba burburinhaysa waa maamulka somalilan dhinaca kale war-saxaafadeedyo is-dabajooga oo aan isku xataa jiha u soconin oo aad moodid in isku dhexyaac iyo sidoo kale khalkhal siyaasadeed uu ka dhex muuqda ayay maalin kasta sii daynayaan maamulka somalilan horey dadka shacabka ayay hadda xasuuqa ku hayaan waxay ugu tilmaameen kuwo argagixisaa waana u shaqayn weydaa arrintaasi oo argagixisadiina waa iska fogaysay sidoo kale dowladaha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada soomaaliyeed ayaa indhaha ka fiirsanaysa waxa meeshaasi ka dhacaya iyo dulmiga ulakacaah ee maamulka muuse biix u hogaanka u hayo uu ku hayo magaalada laascanood si kastaba labada dhinac ayaa horey u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabad joojin balse ma noqoto ee arrintaasi wax lagu hirgelinayo marka la fiiriyo duulaanka maamulka somalilan iyo duqaynta aan kala sooca lahayn hadallada xanafta le ee loo jeedinhayo waxgaradka gobolada c c iyo shacabka la xasuuqaya marka la fiiriyo intaba haddaba daawadayaal xaaladda magaalada laascanood waxa ay gashay maalinkii sideedaad berrina waxaa laga cabsi qabaa in mar kale maalinkii slsagaalaad oo xabad iyo sidoo kale dagaal inay marti geliso magaalada laascanood hadduunsan wax isbedelin ilaa ayaa haddana ma muuqato waanwaan iyo wadaxaajoodyo labada dhinac iyo sidoo kale ciido kale oo ku dhex jirta oo arrintan dadaal iyo juhdi ka gelinaysa sidii xalkeeda loo heli lahaa dowladda dhexe ee federaalk ee soomaaliya oo guud ahaan dalkal soomaaliya loo dhaariyey ayaduna waxay ka tahay daawadayaal oo sidii garoonku baday ka socoto ayay kor ka fiirsanhayaan maamulkii soomaaliya loo doortay oo uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud hormuudka ka ahaa waxaana sidoo kale soo baxayaba tuhuno ah in iyaga laftooda ay wax ka og yihiin horey ayay ahayd markii aroos siyaasadaysan isaga ee iyo sidoo kale ismaaciil cumar geele iyo muuse bixi ay ugu kulmeen magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti arrintaas wixii ka dambeysay waxaa soo baxday colaadahan iyo sidoo kale dababkan la hurinhayo ee ka socda magaalada laascanood haddaba xaaladdu halka ay ku dambayso iyo sidoo kale wixii kasoo biiraba waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee baraamiyadeenna dhinaca kale waxaa jirta baaqyo caalami ah oo en caalamka kasoo baxaya beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saartay maamulka somalilan inay joojiso dhiigga ay sida macnodarada ay ku daadin hayso iyo xasuuqa ay ka wado magaalada laasxanood sidoo kale bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan aqoon-yahanka dhallinyarada culimmada iyo sidoo kale cid kasta oo ka mid a bulshada soomaaliyeed ayaa si weyn ugu baaqaysa in dadka reer laascanood iyo gobolada s n c oo dhowr iyo tobankii sane u dambaysayba dulmi lagu hayay in laga daayo dulmiga iyo xasuuqa lagu hayo waxayna sheegeen in dulmigaasi haddii la sii wado uusan raagi doonin cuqubadiisa oo ay durba la arki doono haddaba baaqyadaasi waxaad moodaa in maamulka somalilan aysan dheg u raaricin waxaa kaloo la yaab leh odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi oo la rabay inay qabtaan siiba dadka uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulkaasi muusa bixi ayaa laftooda aad moodaa ina gar iyo gurdaraba ay ku garabsiin hayaan xasuuqa aan kala sooca lahayn ee lagu hayo shacabka reer laascanood haddaba umuurahaasi o dhan waxay ka soo biiray qaybaha kale ee barnaamiyadeenna ayaad kula soconaysaan dhinaca kale isimada gobolada sool sanaag iyo cayn ee ku sugan magaalada caasimadaw a gobolka sool ee laascanood ayaa sheegay inay isugu soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka somalilan iyo hubkoodii ay wateen sida ay odayaashu sageen isimada laascanood ayaa waxa ay sheegeen in si nabadgelyo ah ay gubu gudbiyeen askartaasi iyo hubkooda dhinaca somalilan kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka socda sida ay sheegeen odayaashu waxaan diyaar u nahay in ciidamada somalilan ee sool ka dagaalamhaya si nabadgelyo ah loogu fududaynaya inay ku laabtaan deegaanadooda ayay warbaahinta u sheegeen isimada gobollada c c sidoo kale waxa ay sheegeen inaana cidna dhibaato loo geysan doonin iyaga oo ku baaqay in ciidamada somalilan ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada laascanood ay xabadda joojiyaan oo ay deegaanadooda si nabadgelyaa ay ugu laabtaan waxaan gudbinnay oo aan dirnay oo aan guryahoodii u dirnay rag iyo qoryaha ay wateen ay ku dagaalamayeen waxaana leennahay wixii alaab ah hunguri nagama gala hayo haddii uu qoriga wato iyo haddii uu gaadhi wata intaba si nabadgelyaa ayaan deegaanadiisi ugu celinaynaa haddaan nahay ee waxgaradka gobolada s c ayay ku yidhaaheen odayaasha dhaqanka ee arrintaasi ka hadlayey waxay intaasi kusii dareen habeen walba waxa uu muuse biixi ku dhawaaqayaa xabad joojin salaada marka laga baxo ayuu nagu bilaabahayaa bal adduunkau maxaad indhaha uga qarsanhaysaan noo kaalaya oo arka inta dulmi nagu lahayo iyo inta madfac dhexdannada taalla ayay mar kale ku doodeen odayaasha dhaqanka ee gobollada s c hadalkan ayaa imaanhaya saacadown kadib markii ismada dhaqanka puntland ee ku sugan magaalada boosaaso ee ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socoto laascanood loo diro dad xaqiiqa raadin ah oo baaris ku sameeya dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya dagaalka ka socda magaalada laascanood ayaa galay maalintiisii sideedaad iyadoo la soo warinaya in ciidamada somalilan ay badi ku sugan yihiin saldhigyada ku kala yaalla tukaraq iyo sidoo kale gambara iyo goojacade oo dhaca bariga gobolka sool ciidamada somalilan iyo kuwa kale ee ka soo jeeda dhinaca s c ayaa weli ku dagaalamaya laascanood ayadoo xukuumadda somalilan ay ku dhawaaqday xabad joojin aan run laha ahayn taasi oo markii ay ku dhawaaqeen kabacdi ay ku jawaabeen haddana iyaga laftoodii ku dhawaaqaya xabad joojinta inay subaxii ay weerar ku soo qaadaan magaalada laascanood maamulka somalilan waxaad moodaa marka la fiidyo qaabka ugu dhaqmaya magaalada laascanood in, in ay ka go'an tahay in magaalada dhulka la dhigo kadibna halkaasi laga baxo ayadoo aan laga tagin hal guri oo taagan madaafiicda maamulka somalilan ay soo garaacayaan ayaa waxay ku hoobanayaan maalin kasta marka la gaado salaada subax ilaa iyo salaada maqhribinta udhaxaysa magaalada laascanood arrimaha la yaab kale waxay tahay soomaaliya si guud oo ay somalilanna ka mid tahay hubka culus waa ka mamnuuc oo cunaqabatayn ayaa ka saaran madaafiicda iyo sidoo kale lidadka meelaha dhaadheer laga soo ridhayo ee lagu garaacayo magaalada laascanood ayaa la isweydiinayaa meesha laga keenay mucaaradka dalka jabuuti ayaa dhowaan sheegay in ismaaciil cumar gelle keligii taliyaha jabuuti uu hubka culus ee maamulka somalilan uu ku xasuuqaya shacabka reer laascaanood dhinaciisa uu ka yimid kadib markii saraakiil ka socota maamulka somalilan ay tegeen dalkaasi jabuuti oo ay maalmo ku sugnaayeen kulamana ay la qaateen ayadoo lagala hadlayay dalkaasi jabuuti in la qaabilo dhaawacyada kusoo dhaawaco magaalada laascanood iyo sidoo kale in laga caawiyo dhinaca hubka waxayna mucaaradka dalka jabuuti ay ka digeen in diyaaradaha darooniska ee uu turkiga ay ka soo iibsadeen dalkaasi jabuuti in lagu daqeeyo shacabka reer laascanood arrimahasi oo dhan waxay muujinaysaa hubkan culus ee maamulka somalilan ay muddadii halka isbuuc ahayd ay ku garaacaysa magaalada laascanood meesha laga keenay haddaba umuurahaasi iyo wixii xoga ee dheeraada ee kusoo bira qaybaha kale ee barnaamiyadeenna ayaynu ku soo gudbin doonaa intaas ayaana barnaamijkeenna ku soo afmeerayaa intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno waxaan idigaa tagayaa issoonoqo dambe oo